الشقي أمان كاكا كاكا الشقي دولة نمت هكا عمو طالر كسو موضي هاي نغطي بلا حدا هاي نغطي مركا عمو سلامي واقع ضد بضل يوسيلا إلا كاكا عدو مدولة دي مارا عدو مدولة دي مارا كاكا دي مارا كوحبش مال هستي كون بحسان عدو مركا عشورت عدو عدو موابن سومالي بحلة دولة دي مارا كما حاب حسان aniga walaalkii baa joognaa jow walaalkii baa joogaa business ku haysta minitkan kula hadlay muqdisho joogaa ashuru bixiya sama waa ashuru bixiya laakiin adigu waxa aad haysataa beesha hawiye oo kaliya tahay inta muqdisho degan inay iyagu kaliya tahay dadka dulman yihiin dadka laga qaaday ashuru dadka madaxa waxa hadda imi shaqo lugu Soomaaliyeed ma joogtay state meeting hore maxaa ku bilaa marka muqdisho ka hadlay waas difaac aan u dhahay aniga hadda waa ban gaartaa mar walba gaartaa codkay qof meeshan ka hadasho dawladdu way ogtahay marka waxaan ku sheegayaa arrimaha la iska jahwareeri ay umada in la isku jeedi la rabo dawladda ka shaqeyso dawladdana ma aheyn hees qaabka soo ag inay yani fanaaniinta qaranka soo qaadaan gabal asiga u qadto tabahaayo inuu go'o rabo ee wixii rabaan ku hadaaqeen in dawladdi Soomaaliya fanaaniinta qaranka in jawaab intuu u sameeyaano yiraahaan magaalada Muqdisho inno umma baahno ya xaye waxa amal waa waxa lagu karaama beelo madaxda horteedana laga qaad aanay dishegayaasta madaxda horteeda laga qaad habeenka 26 Juunana la qaaday haddii yani waxaas ay raali gelin ka bixi waayaan madaxda qaranka oo ugu reereysan wasaaraha oo ugu horeey madaxweynaha ummada Soomaaliye minnimada ogol ee reer Hargeysa iyo Burco iyo Goran inta laga qaaday igu calaatay waa igu calaaraysan yaa heesta halkee laga qaadaa fariigo cal heesta waxaa laga qaaday ee fanaaniinta qaranka qaaday naas leeyahay Muqdisho uma baahno xeed ilaaha boqro leeyahay ee Hargeysa lagu jawaabayo ee hal habeena la isla qaadoon u jeedna in ummada in lagu jahwareerto aniga shala naaran arkay in ummada in lagu jahwareerto oo yaani reer Muqdisho dhig la galiyo inaan Muqdisho ay balaayada ka socotaa ummada in lagu jeediyo la rabay marka ana waxaan leeyahay reer Muqdisho iska daawa shacab madaxda qaranku waa inay raali gelin ka bixiso waa inay YouTube ka ka bixiyaano waa inay ka bixiyaano haday ka bixi waayay oo himilaya oo himiladood ay tahay xashiina cadaankan idin yimiye gubaysaha ka qaata oo idin ku dhaqda waa koow war ugu yaraan wax kale maxaan xageen ku raadaa weeraan waxay u haysan dhul dhir leh oo dhir ka baxday maanta dhulkeenii dhul baa laga wada dhigto waa taxmay laga dhoofinayo oo dhulku waa saxaro wax loo baaqday iyo wax aynu maanta haynaa ma jiraan gees gees laakiin waxaan la qaldan cidda qayb ka mid ah taageeraysata halkaasna iyada dhigaya heesta iyo mirixeed ayaan doonayaa inaan u soo noqdo Soomaaliye inta suugan wax ka taqaanay heesta ila eega badda uu yiri walaalkay ama wiilkaygu waa abwaanku waa saxnaa uu igu leeyahay qof kasta oo suuganta ay wax uga bilaaban yihiin oo og oo yaqaana xeerkeeda bal ha eego Soomaaliland bad iyo xeebteeda dheer inta ay ka kooban tahay ee xuruuf ah ee shaqal ah shibanaha lama tiriyo bal tiri waa imisa dalkeeda iyada xor u ah dibatana tiri bal hadday fadhido iyo hadday suugaan jaban damba xaasidkaaga tiri jaguur dariskaaga xun tiri waxaad kala tirisaa Soomaaliland xadkeedu intuu ku yaal iyaga iskala wax bal tiriya intaad qalin qaadataan oo halkaa ku qorto halkan aan soo dhigayaaba tusana soo saaraya bal tiriya inay xeer suugaameed tahay
إيه إني سن حير سوق عملك وهذي بدأ يهين يهدير يهين يهدير يهدير هير يهين يهدير هير الصومالي عش كم مرة لأن يلا الخاطن كان حكومة له وقام له إن حل بالو باي مركا حلك هذه يكون الدول لو جهه ذي بنت الوجه إن لقش وحتى مربك قاركود إن هذي ما بالوضع يوتهاي إني مرتدى دقيستان وحاتينا مرتفع ربنا هذا راو كتري وحنا مقارية وسكر وحقوة بلنا كقادنا يا دين الكل إنا كقادنا يا إلوك وبالله أخري حق النكاية هروح أسلاي هاي تتكاسي دكتا يكون متكوكا باهي حسن وادية قروب كاقا دون أي سوامالي نمادا وادتك الرئيسي وادتك الرئي أوضل تتكاسي وقباهي وادتك الرئي الماخر تتكاسي وقباهي قرمت وايو ودما قد كاحك تجدا قرن جا حمر بيكا تشوغا عمو قروح حتى قرن مايو لان يرد السير ونسكا حناقيا انا يبارك المدكة وقوين لها الريالي تبارو الشركة لان يرد كوميدي هكرو ورنقاتي وكان نحان أبسوليت وويل كيكو لسا يسوامر تانيقا مخاعيك قديني وويل يرو لان يرى يسواك في عيسا موسى مركا وحان ديكي سنة قد بدنين سامروني تشيني لي مركا سوي لي اللان قابو يا انا يا حيس ويل كو حكو لشيرو مركا سام لان قابو عبارو بس كاش شكل بس كحوك هذا بورم يكاس بقى يسول لقابي هاي ما أنا راح أكون سومالي لا بحط وام شكل بوليس قرن سومالي دوي هاي إن كافي الصدام وأنا تايت الكات سوقرين يو أجاسي إذا عدا العدالة أو أبابلو وضتك الله ما هنقى يا أبابل ككشري تاسا يجنا واحد نقطتي فعل كه كقطان وحمر هدفعان بكوس حمر بالله يا كوجفير قرنا يلا هو عدو نقفك تصبح كلمة هو حملها مرتدى ليس بجوابة لكن ما يشوى حكم مغدبية شركة صباحي ما يشوى عاصمة ديكو دادك هيسي تايت البوليس بيكو هيسيين وحسن هم بوليس كهيان وحي هسق عليهم سر اللي يرجع وهرساد اوكي تايت الكو وكوكو قرانتاي وكو واحدة هرساد ويه تايت الكاسي ستان واحد برايبت انه كو هيسانك سوقران ما ايه اقاسمي هي العدالة وأرنك شعبه بلي هرت الله بذا اسمه يوح كلامش كمتشران إيه سوى اللي سويت شوابه مقالوا يك إنا نكمل يتسو قارينه هرجيسي يبرع هسي سو ترينشري ما حسوس ندين هاستي حتى ناسه بلود لورج وحام قرر إسمه يدك قبل الله دو عيارها هسي لهاي وح قرر يا ظاهر صادل أنو برعه هاستي حياتي سوين أيام اللهين يوم حياتي وح لورنشري دقمدي لورنشري بري دورش هذا قادل لورنشري بعد ما كسرقيسة أيان كهس شري ولا وين تهايس تبرع مركان يا رسول كفتن كات قبل الله ويكده لكن لبعض تيتل أيام مش خربي ودلني يا رضي إني تصان أنا إنت إني كشران بهتاسي يدو مرتدي خلاص كسب حي ماشة لبعض سين كجت هنا هل كان هاس ما صوص عتبود لناوي هذا قلدي هرجيسة يدك بلعبة كفتن كنة هذا ريب بود لنا قلعت وجوه الرسانة دي مقشيه وهي سبود لاني مخصوبة حسب ملا عاوة حسكي اعتراف ربو حسكي وحسكي أبو النعيم يسأل على سمتر بينكم مش يا جماعي السرهان أبو النعيم إنه إله عبد سمتر أنت خد على سمتر يربان أنا أقول من نعبينها تعرضنا من نعبين هوينا من نعبين لكن هو بيا العمر أنا أقول من نعبين أنا أقول من نعبين لكن أنت قال كذا تعرض طيبة كذا ودي ورنا برد هذا كذا اللي جسني أعرف كذا أعرف كذا بدو مني أنا أنا مركز هلا يصير أقول يا إيه ولكن أعرف كذا بدو مني والله كلا شيء وي وحابي أنا ومن نعبين أنا بالضبط وليبا يسوق قلاده الشيك أنا ومحمد أو محمد كنت حتى ورسنجلي معه وارهر Nairobi lagu loosanay waxaas aan la aadin deenaan ee doodaas da u socoto nigada nigada ina weero meesha ku soo qortay meesha qof kasto wuxuu rabo kaga maal dikare moqta doqisa awu karo seta soo do awu karo shiga adigoo idiga adigoo ha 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 bendimo hal dagaal dagaal
marka ayuu la dagaalamayay naciib hadda uu sheegay laangaab iyo mikrofoonka iska dhigay laangaab dhig mikrofoonka dad kala sii dadkii la dagaalamay waa la yaqaan meelii ugu badnaa ee ku jabay ee ku burburay ee deegaamadooda ku burbureen sida xabashu la dagaalamayeen waa dadka ajeegi sadleeday maanta xamar amxaarka waxaan u jeclahay adigaa duli noqday adigaa cadow kasta soo xaraystay adigaa qulshan iyo qashaanbiir miidhan intaad magaaladaadu caasimadaadii laga taagay calankii hargeysa lagama taagin markaad adigu jabtay ee cadow iyo nacab kasta inoo jabisay ee wax kasta soo xaraysad ee wax kasta calankii soomaaliyeed baabiisa magacii soomaaliyeed baabiisa dee abto inaan ka qashaafo halkaa ka maro oo ummadda kala raaco maxaad sugaysa ma inaan dhiiqada kula dhex fadhiyo maya ma inaad sidan igu maamushaadsiin igu tamiy aad burundiiska soo xaray wallahi ka tibliya tal gobnimo hadii la sheegay aniga maanta laakiin rid walmaad mid waan isku faahnay waxba ku maareysa wax kale waan isku faahnay hadii Ethiopia oo soo wadaa noo soo wataa Ethiopia deeda dayan la isku sheegay walaal arintan isku tagno warbaha faqad ma fiicna waran Ethiopia soo wataa hadii Ethiopia soo taagartay isku keen dhaxda isku keen waxa ka baxay waayada ka baxay kuri filinkaas waa laga baxay anagu waxaan si tagay sa fahmayno Ethiopia soo ka haysa qaybtaada anaguna waa jecelnay warta waa tani warad aduguna kuwa jeceshay qoray kuwa haysta no care aan sunnimaadnay saas ay ku dhantay sheegadeen waxaad ku wadoodi baa waa wal maasantay maye anigu saad u ligatay u ligan maye inta ka halka kelmad kaliya aan leeyahay uliyo Ridwaanow ee horta hadii ay tahay horta iyo waxaan aad u sheegtay in Djibouti anaga xoreeyney 64 kii anaga dagaalanay 77 kii anaga dagaalanay gobolnimada anaga keenay bari Ethiopia muxuu ahaa Italian iyo Ingiriis anaga dadka ka xoreeyney waliba waxaan hortaada su sheegtaan in taariikhdii heesa badan ay Soomaalidu idin ku heesto oo heesi barisamaadka oo ilmo mooge la mid ah ayaa jira marka haddana waa ku qaldan yahay inuu dhaho boqorkatiinta iyo kuuku iyo kaaka heesa aad murti u leh oo kuwaas ilmo mooga iyo dadkaas iyo roogoluskaas ay isku meel joogaan mid ma aha laba ma aha anigu waxaan ka tariyay 11 mise 12 ya heesahoodu waa laga faafreebi jiray waa laga markii laga fuusho leeyahay erayada aan ku loo buuxsho hadda buuriya qabaad aadaysan oo kale to waa laga saari lahaa hadii heesta faafreeb jiro yaani beech qab iyo buuriya qab iyo balag iyo waa un erayad isku meeshii soo laabanaysa oo hal eray laakiin waa hadda dad abwaaniintii baba joogaan idinku hadda ma hadda wax ku qiimeynaysan in laga daayad waxa dhan baad rabtaan dhulka dhigtaan waxa soconaynin heesaha ee ruwaydaha jansuura gudi jansuura jiray allah naxariisto xuseen oo faarax oo abwaana iyo kamidaha marka dibirkii beerta karfan saaray jacaylka ruwaydaha soo baxda oo banaadiri ah moogti ragii geela ku heesi jiray waa fahmi waayeen marka waxay leedahay wadlo filinol iyo biyaha buuq loo marrabo waka heesti waxaa ciil igu dilay ma aniga waa la heesi jiray weligay laakiin maxaa soo dhex geliyay beesha caalamka buuq loo marrabo war waxaas abwaannimo waa dhaaftay waa nacasnimo tii ugu dambeysay waay beesha caalamka buuq looma rabo waa ilaa isaaka waa iga dhex deglaaday bugta warba beesha caalamka ma heesta waxaa ku jira buuq ay soo minnimo adigu maanta dhan ma erey baa ku dhegaysaa waa kaa fujinaa heesta aad dib ugu laabanay heesta dib ugu laabanay erey kala kala soo baxay ma dee maanta waxa kaa fuji karnaa heesta sidaa ku qaaday marba meel ka raadiyo marba meel baa ku dhegaysaa hadda kalmadii horeeto oo baalka xubinta ka soo fujinay hadda meel kala aadi iyo maanta waxa kaa fuji karnaa heesta dib ugu qaado isid naay ci isqal ah bennimo su'aala idin weeyay gadaashay naaji ma wuxuu u noqday kooxaha heesa afayeenkooda afayeenki dawladda ku ogaa waan saanta waan jayay waan saanta waan second hadda kor niman reer qoya hees soo qaaday moqtaa marka reer qoya markay heesaan heesu caan baxaysa qof kasta dhageysanaya
everybody else of Somalia kind of reason. Lakin outcome ka soo baxa marka dadka dhageystaan the review ga qofka u dhigo ya sa xor ah review is qofka asa freedom mule marka hees bay soo qaaday reewo qoyga ilayhi qabojiya iqabojise qabojiya nimba dhageystay marka uu dhageystay qabojiya marka soo yir wareed naagta la amaanayo ma filijeer ba filijeer de filijeer ka wax ligliyay wax qabojiya bogta marka ba filijeer ba uu yir bogta marka qashinka iyo waxa ka soo noqonaya ficil ka yar ee aan mas'uuliyad lahayn oo aad arkayso yaani la ficiltanka isagoo iyagoo madaxweyne qaysal wasaare qaranki dhana metelaya boodlaan la ficiltamaya ee reaction hadal ka bixinay iyadoo dhalinyaradii iyo umadii Soomaaliyeed daawanayso dadka madaxda inoo ah ayaan anuu ka yaabanay ilaa xad ka yaabanahay reaction ka yar ee fudud qodobada soo baxay oo kale isoo keyay waa wax wanaagsan in la soo saaro oo ay 24 sanadood Muqdisho aanay u dhaqaaqin ba midnimo iyo reaction ka qaadin dad badan baa ka soo jeesay laakiin anigu waa raacsanay qodobada ka soo baxay sidii qodob iyadoo aan isweydiin doono talo meher gelayaan laakiin waxa ka horeysa bal in reaction la qaato oo dadkan xamar aniga xamar waxa igaga awood weyna qoladii Hargeysa ka timay calanka Hargeysa sida ayaa aniga igaga awood batay been idin sheegmay waay xamar oo aan joogo oo aslay waa xiradii midnimada qaranka Soomaaliyeed su keenaysay ayaa nin go'itaan doonaya osdeed iyo tobankii may xaflad u sameeynaya oo la barbar socday gaga awood weyn kuwi Hargeysa laga soo diray liiskii u daahir riyale wax lay u soo diray ninka laga Muuse Biixi ayaa igaga awood weynaaday Muqdisho aniga oo kaliya maaha toban nin baanu hayn oo loo yeeray oo xukuumadu soo macsunto golayaasha ka qayb ka oo registration oo la baaro nabad ah Xasan oo halkaas su'aal ma ka weydiin halkaas waan ka baxayaa ha ha حسن او من فضلك ان كبعنا كاعتنا ان انت ان كبحين واحد نوغو سوليسا 26 جون وهي اي هيد اي كود جون وا عبسي ان كاعتنا كو سوو ياسك ها سؤالشان ويدينا اي وحي تحي وحو دحي ادر حسن اي انيغو معناها ددك اد كميدنمده اوغو وين تحي اه با مقدشو وحا ايغا خوق بد كوي او سو درسدي موسى بيخ ان امر ربي معناها ان او ميشن واخ كلا اي كا ودان ان ميدنما اهي سو ما لا دحي كرا مقدشو سياسي ديرا انت في دري كرتا ها ورنيو نيو دبي علي موساد I don't understand نيو تريني كان ماشي لو سو سي but your behavior مدي مالينك كوستو دري مدي مالينك كوستو دري واحد الميتر تور رول كان كوستو دري مدي ما هيك واحد ayna kale waxa salaam lamadiin isku sabatiin ana ay sirlina iyo gaadi kartaan tuun dheerkayga daa in ma garaya say moosa ana sirtaan allah ka midnimo war aan soo kaayay saciid waa gooni goosta weey anigu miga kaadi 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 niyo nagnag la yar batay midnimo waxan ku yiri in eeg degmadan lagu yiraahdo in caasimada lagu yiraahdo baladweyne in cashuurteeda la siiyo maxaad ugu diidaysaa ilaa baarlamaankiina aad joogeen maxaad ugu diidaysaa dadkan cashuurtoodi way ka baaqatay 20 sano in ka 4-7 sano baladweyne ninkii waa adiga ma ah waa maxay tahay arintaas arintan waxa weeyaan waxa ay cadaalada ilaa nadaam nin Soomaali cadaalada waxa ay dadku cadaalad helaan ay waxa weeyaan baladweyne waa briskiis ku xilaa waxa ay wadaa politiko oo fadhi dadka aanay baladweyne subax dambeysa beer fiican jeer ku soo quraacay baladweyne maxaa loo qaadi waayay baladweyne cashuur iyo baladweyne maxaa loo siin waayay baladweyne waxa loo siin waayay $20 ba ka baaqata in the same time magaalada Hargeysa waxay ummada Soomaaliya ayadan u dooratay inay magaalada caasimad xigeenka Soomaaliya noqoto wiilka Muqdisho joogo oo dhulkiisii caasimada Soomaaliya noqotay wuxuu la mid yahay wiilka kale oo Soomaaliyeed oo asagana Hargeysa joogo waa caasimadda magaaladiisa ay noqotay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya uu leeyahay dhulku waa naga dhaxeeya dowladnimadana waa wax naga dhaxeeya waxa ay tiri lacagta cashuurta ee Muqdisho sheegan waxa laga yaabaa adigu inay maqaal kugu tahay waxaan sameysaa inta ka bax wasaaradda maaliyadda kal dadka reer Muqdisho ilaa aniga gobolka Banaadir cashuur iga qaada gobolka Banaadir ama deganahay
canshuur iga qaada canshuurta gobolka Banaadir ku qoran waxaana qaato qaybta maaliyadda agaasimaha maaliyadda ee xafiiska gobolka Banaadir laakiin ani adiga maxaa naga dhaxay adiga gobol aad degan tahay dawladda marka meesha aad joogto canshuur ay ka qaada waa wax jiro waa sax waay aniga natiijadu waa ii qaada ani laakiin adiga maxaan ku dheeraa ani waxaan ku dheeraa aniga adiga waxa naga dhaxay oo ah wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee heer federaal ah hadana aniga canshuur iga qaado tii naga dhaxaysay wasiirkeedu Rawiqooyi waa ninka fadhiyey maanta wasiirkaas ay taaniga canshuur wuxuu shuxuura wuxuu canshuura wasaa wuxuu shirkadeeda ganacsi wuxuu canshuura wuxuu canshuura maxalli raadisha gaarigeeyagu canshuura wuxuu canshuura gurigeeyagu canshuura haddana wuxuu canshuura ba asaga wariga bareyska ugu dambeeyay guri hadaan kireysanayo oo magaalada ka kireysanayo canshuur laga qaado oo uu sheegay saddexdi bilood ugu dambeeyay million iyo 600 oo kun oo dollar inay canshuurta guriyaha la kala kireysto bis ka soo xarartay adu inta ma bixisaa naajiyo adoo halka ku taagan asugu xir wax raba adoo halka taagan oo dhaafin aan ku rabaa ma dhibaatadeeda mise waa dhibaatadaada ma shaqadaada mise waa shaqadeeda inaad la xisaabtanto ninka cashuurta extra ka qaadaya mise waa inaad aniga igu abuse kareysaa dawladnimada iyo soomaalinimada maya dawladnimada horta mar ku abuu dawladnimada ma sheegay yani waxaad igu tarteegaysaa wax aniga soo okay aniga soo muwaadin aan ku idiya aniga malaayiin ayuu dilay cid afisay oo soomaaliyana ma jirto ha ka qaado xilka xasashada ha ka qaado wasiir tiktok ninka kasoo goosta waa ninkaasi marka adii oo la rabo daawo waay mugta shabaab in laga shaqeeyo la rabo shabaab loola dagaalamo la rabo shabaab meelihiisa loogu tago la rabo shabaab yacni dadka taageera in lasoo qabto la rabo dadka baarlamaanka ku jiro lagu tuhmayo yacni oo hadda yacni inay xiriir la leeyihiin in wax laga qabto hadii la rabo kowda hore dowladda ayaad haysaxdaan marka waa idin salaamayaa jimcaha wanaagsan waa idin leeyahay waxaan idin leeyahay waxyaalaha qaarkood oo ummadda bulshada lagu wareeriyey heesahana ka mid ah inii la wareeriyo hadda maashaan ugu doodno maalin walba ishaysano iska soo horjeesano Hargeysa saxan Muqdisho saxan dhahno waa wax la waxeeyo waa wax loogu talagalano ogow 26 Juun labada hees maxaa isku soo aaday marka waa idin salaamaya ha waxaan maqlay gudoomiye cadar baa yeedhaysay waxa jiray ninkii abwaankii halda waxa ku taageertay in baan la saaro cidda baan la saaraya waa ayo horta aran u taageeray awood elected ee Soomaaliland baa u taqaan aanayd question ma khaas ku qaldaysan war meesha maxaa isku hoosan war maxaa sadex yaacaya war dawladaha ma ka ilaalisan sagaa yiri hadii arugu may awood elected aan wax weeyaan dawlad madax banaan baan u qaana isee madax banaan baan u qaana dadka yiri sagaa yiri buray Hargeysa saddexdaas sagaa arabkiisa ma tumi ha may arugu taamay taa kuma raacay arugu boor ma raacsan laakiin waxaan wax ka hadlay hadalkayga baa moqta xukuumaya waxaan ku dhig moosto oo kale maxaad Ibrahim Allah haddii waxa maxaad Ibrahim nuxay isqaato aba tahay hadii imowadina wax la ku siinayo meel uu demowadinada kaga tanaasulay mu sabxi garmayna hadii u maanta xal soo dhil soo doonaya maya calyo laakiin maya maya de maya boor maya maya boor maya ka timaad ma inta mis ina boor maya inta ka timaado it doesn't mean you also waa ka gidisan taa dadka kale waya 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 aniga kaliya waxaan hadda cabirayay midnimo waxay tahay murtida way kala bedelan tahay markii ninka la yiraahdo in Saal Macalle Ciise heesiisa marka waa afmay waana heeso maxaa la yiraahdaa ku baxay akaba banaansheed buurto hospital labanooda balanteenni hayte adin yani waa macnaha balanteenu buur xakabo buurta banoodo banaankeeda ku taa oo meel oo romantiga oo maxaa la lagu tilo maarka ya nimba wuxuu ku heesay marka hortidii iyo wuxuu yaqaanay laakiin geela kaliya maaha murtidu geela kaliya maaha intaas kaliya waa oo daarna macnaha aniga interruption maxalliraad soo dhaxgalkaygu waa maasanta waayahay hadaan lacala Soomaaliya aan xil ka qabto waa lix sano oo xariga fanaanka heestaas sameeyay inta iga qora haddii kaleeto qof kale oo igaga hormarana aysan hayeelo macnaha funky way ku fsadeen war hilowla soo dhaweynaya saaxiibkay al hilowla qolo saar funk u jabisay ma jirtee maxay tahay teeniyo ama san urdada yaa laga gacelaa waraadada ama san urdada yaa isha la yaaban tahay anuu waxaan la yaabanaa abuugaati iyo demanta konfur galbeed isku bedelay gaalka ayaa san isku bedelay sidii dhuso marabi isma balahayn abuugaati adin ma san noogulooyo baasha waa meesha atooshada ka dhigi jiray may hadda atooshada wuxuu yiri hees Soomaaliland ku karbaasha soo socoto 3 saacadood soconaysa marka taleefanada jaajar la sii gashado iyo sanayn ka dhamaan baasha 3 dadna weynu kala matelaynaayo dadku waa shacab
ما راح دي عن نجمني أنا يا أدي هذا بفرق نقول الحياة ما شعب الله وحول الحياة وعيدين أدي بقى أم حركة شعيل باقوها يلا لكن أنا جت شعيل إيه ما هي وقف أنا واحد وكائل بحسن هيو واحد من سنة هاي إن عدود اللي يحرمه يلا عقل اللي يحرم كري أدي لكن عقل اللي يحرمتيه موسى تكون أحسن هاي دول كاجي أحمر خلاص هي ما أنت أوينو كتشرنا قرن الكويلاتر وعجيب أنا واحد تاجر هاي war cudud waa laga qaadkan kraasiyadana waa laga adoonsan kara cududaha oo malaha wax eed maro dilin laga xog badiyo waa ka jirtay la yaab malaha oo cududaha laga hartay gubeys ka hartay ama dalkiisa xog looga haysto xog baa laygu hayaa rabitaan laygu hayaa laakiin adiga rabitaan baa imka ugu guuxaysa jacayl baa ku hayaa adiga axmaarkiya aniga nacay baa yahay laakiin waa laga awood badiyo cudud baa laygu haysta wallahi baani habeen joogeen iyo billahi hadina la tusanay abaabul intan ka helay ku filantahay oo shacabayno marka horta farqiga noo dhaxeeya waa jacaylka oo aanan ugu galinayn meesha uu ku geyn doono laakiin aniga nacayb axmar baa iga buuxa taas oo qol waligaa ma arag baa tiri axmar meel uu joogo anigu ma garanayo labadan guri ay aad kala sheeg sheegaysay iyo waxaan hal guri baan u aqalnaa hadda adigu laba guri ama saa ku fahmay haa haa sababta durayr keysada kan waxa aaminsanta xamaarada inay jecel yihiin sidoo kale hadii ay baan baasharo ikay abaan u kaad u kaad mid baan ku sheegay halka mid baan ku leeyahay horta marka farro qadada ugu nalaada anaga waxa jecel yihiin waa maahsan waa maahsan deyna dirikadi horta laba kan qarankii Soomaaliya dadku aan sayay madaxweynaha afkiisii wax baan sayay dawladdi marka inaad isku compare garayso waladan ama maxaa haytay ugu mana sheegato ama maxaa haytay aad ugu faanto halka ka keenteen aqligaas xageebuugay ma aqliga noocaas odhanaya adoo afki qaranka waliba ku hadlaya I know cidada waxaad ku hadlaysaa siday u hadlayaan baad ku hadlaysaa gobolnimad ku hadlaysaa qabiil baad ku hadlaysaa deegaan baad ku hadlaysaa I know maybe soo gaarin halkii qaranimada lagu hadlayo I know it I'm skadigin nin qaranima ku hadlaya af qaran kuma hadlaysi af adeer qarad ku hadlaysa markii runta ay waa jimcaha moogtay waxa la ajir baa ku jira hadii runta la isu sheego magaran saanaaki iyo naasiraw waxa ajirku ku jira in halkay tahay laysaga eego nin adeerkiyo la maagayo maxamed ahweyni qaran kuma aha adeerkiyo la yar maagayo because of qabiil lagu maagayo arshis I know qar qabiil iyo wana kaga soo horjeeda jira marka ma khaldanid haddii qabiil mid kaga soo horjeeda oo aan qarankii soo gaarin iska aragteen meel dalosha oo isaga jawaabaysan way soo okay laakiin ogow golahan oo kale waxa ku jira dadan qabiil xasan sheekh ku maagaynin oo qabiil ugu tuma raacayn marka kuwa message-ka ugu qor message-ka inta follow tiraahdo message-ka ugu qor laakiin anagu meeshii toogna dhigahayaga hawasaqaynina halkana isku qabsanina meel gaar ah isla tagis balansado way anagu waa yaabanahay markaad naajiyo xasan sheekh maanta inuu qaran wax ka qabanayo qaran u siman yahay oo u dadka Soomaaliyeed ka dhaxeeyo haddii halkan ii sheegto de inagii ma kala dhamaan karayna marka xaggaagan soo qaloocinay marka waxaan idinku oran lahaa ilmaad riyaalo isma dhaantaan is dhageystoon bas golahan marka ku jirtaan dad Soomaaliyeed iyo kula joogo waxa doontaan isdhaha laakiin is dhageysto in idinku anaguna aanu maxay tahay hoos u daadigno hadii kale isma dhaantaan meel isma dhaantiyo dhasheed ba ka hadlaysaan waxaad waxa weey cadaray wax yar cadar ugaasadayda wax yar in kaadi saadaa uu kaadbo adu maxaa yar bilaa ma lahayn meel maya waa waxa weey xaq dabaq la xirmaa xaq dabaq ga baxay wareer gudoomiye madasha waa salaaba iyo cadar inaad ugaasadayda aad ba ku salaamayaan tubobo geysa waa heestay oo I love Ahmar bay qoladii banaadirna waxa ba waa banaadir bay ma banaadir bacid u baahan karta bay dhahay okay labadaasiba hadayba hargeysa way heesay ridda abay qaaday ridda Soomaaliye ka ah ayay qaaday qoladan banaadirna hees aan meeqaamkeed heebay qaaday okay labadaas waa gartay garowe wax umada Soomaaliyeed labada hoos u dhac kor uga soo qaadaya ma ku doodaysaado ma laga qaadayo halka marka ma la imaanaysaado ma ku yibgeynaysaado ma ku meesaysa labada qoloba waa la dhaleeceeyay oo eedaal umada Soomaad u haysa marka qolada balgarow hadda afkeeda ku hadlaysay team diniyo idinku maxaad yibinaysaan haad gadaysan balno sheega ayo ayu fariin bay direen u leeyeen ahmaarkin lagu sheeg waa naxay waa manihiin ahmaarada islaamid laan xoladi aad jacshiina kulamaynay leeyeen ayu fariin kale jiraa fiiri ma joogay sugeysa horta fiiri waxa yar fiiri horta waa horta suldaan garow heesaha kamid tan hadda waxaan u jeedaa qoliyo labada qolo isku heesaysay qoliyo kamid iska soo dhigay inay garow ma taqaan soo heestay garow erayaafku gelinaysa hadda aragtaan hees meelaha wareega soo leeyay garow soo jawaabtay ogaada garow
garowan xisaan madax galays horta taas waa inta arinta heesaha waa ka hadashay ma ka hadashay nimo laakin waxay rabaan inay fiiriyo dibaato jirta waxay tahay nidaamyada federaalka marka canshuur uu nidaamka federaalka ah qaado dawladda dhexe wa nahnu laahiquun wana hormarin waa ku daba jiray wal wada dhimanaya intiina meesha ku jirtana saas ogaada waxa rabtiin isku haysta waa dhimanaysa ama iskiin ba moodku idin kugu imanaya ama waa bistilaysana Soomaali baati isku duufaysan goor ay haataba Allaah raxmaan raxiim waxa laga sheekeynayaa haday heesihi hadayhiin midkoodna cambaareen male maalin walba waxa barahan bulshada isku tiraahdaan wax lamid uun bay yiraahdeen qolada heesi hadaydan dhihin hadaydan lahayn annagu ahmaqiin inaan nahay waa ognahay aan aqli lahayn dadka kaliita laakiin markay abwaanadu heesaan halka kamaanan filayn abwaanadu waa naga aqli badan yihiin better responsibility baan ka filayna qolada heesaha tiriya hadaan leedihiin ilaa annagu waa ognahay inaanu doqonannahay marka aha you have a reason inaad iyaga tiraahid xagowey laakiin ilaahay hadaan ka baqayo labada abwaan oo soo kala hadlay waxaan ka maqlay habeen walba waxaan halkan ka maqlay leemid yihiin ama maalin walba kan lay kerle si dhoodo soo dhoodo naawaca la dhaca maalaan shan dhalin xagaweeye xagaweeye ma garanaysa that's the thing the awaanadu maxay noqonayaan only waxay noqonayaan fabric idinka idin ka yimid sooma anuu sometimes waxaan ma dhihi karaa inaa saa u heesaan iyagu stageka idinka u sameeyey qolooyinkiina baraha bulshada temperaturka halkan ay ka qaateen anuu waxaan kaloo arkay dowladaha temperaturka idinka qaata midaay mid ka midna waa sugay mid lamida waa sugaynaa jawaabahaana waa jawaabo la sugay weliba hadda waxaan rabnaa anaga islaamaha iyaga odayaasha 70 jirada 80 jirada si iyaga kuwooda si ay u dhardhigteen habeen iyo maalin ay u caaytamaan anagana waxaan rabnaa inaan u dhardhigo aan waxba reeban waa waqti badan waxa waaye waa iska adkaysanay siyaasigooda waayeelkooda safiirkooda dadkaas waa dadkii iyadoo qarax dhacay oo dhiigeena daadanayo oo mataqaanaa oo balaayana haysato fiidiyowyada soo duubaya iyagoo qoslaayo leh mataqaanaa meeshaas way ku fiican tahay oo waxa waaye ilaahay kama dulqaadayo waa hadalada afkooda ka soo baxay waa loo midaan fanaaniintoodana waa lagu yiqiin hadda waa ninkii Hebel BK la dhahay waatu asagoo meel show Soomaaliyeed dhan wada joogto uu kala ahaa xamar qaraxa iyo burburka ka mataqaanaa ma ka buuxsamayso ilaa ay mataqaanaa Soomaaliland ka fasaxaan waatu afkiisa kala ahaa marka xawr maanta waa nabad alxamdulillaah moodan ma taqaan is kalena way jirtay look iyo laangare iyo waxa uu leeyahay miyaan kala luulan lahayn iyo waxa heestan waa ha waa marka hadda waxa way heesta hadda la sameeyay ma ku sheega oo Puntland loo sameeyay oo liiraahdo cancer baatiin hees liiraahda dabka laga soo qaadaya haguusa wala socda heesta waxa in la tiriyo faray nin liiraahdo Muqtar Alaska abwaanka weyna Muqtar Alaska ha marka la xaqiiyay ku dar la xaqiiyay cabsaro la xaqiiyay ku dar si kala socdo soo kala socdo qaar baa noo yimid oo xagga si ah qaarkii kalena xagga la sii jiraan cancer baa tihiin Soomaali baad ku warwareegta makarkar baad ka timid wax noocaas ah sida uu galay waxay sitaan calan bay sitaan waxay sitaan in wax Soomaalinimay ku dhagan yihiin waniki sida la hadal la doonayo inuu sirdoon dhan umad Soomaaliyeed uu noqdo wakiil uu noqdo khiyaal baa lagu sheekeynaya waxaan warqada lagu soo qortayna anigu waxaan aaminsanahay in ay Soomaaliland wax u tartan booyey wax u meeliso wala bile Soomaaliland in wax u tarto oo ay boqolkiiba boqol wax u tarto oo inta halka joogtay in kale ay ku soo biirsay midaysan waye waxba uma tare wax u meeliso laakiin ninka xasiyeelaya wax weey waniga muqdisho fadhiya beentas ku sheekeynaysa waan 3 km aan maamulin doonaa inuu dhaxdo meel aan waligiiba arag iska daxda sheekh in Soomaaliland ma duu Puntland ma duu meel kale ma duu iska day deegaanadiisa baa wali alaana al-shabaab haysata beesha uu deegaanka kasoo jeeday baa al-shabaab wali haysata waana awoodi kare oo ciidankii lagu difaaci lahaa loo sameeyay dawladdi ka horeysay u sameysay ayuu la dagaalamay dhabarka ka jibi waa nin la doonayo deegaankiisa in ciidankii u xoreeyo loo dhisay ee lagu soo toobaray ee qadar lagu soo toobaray ee lagu soo toobaray Turkiya ee lagu soo toobaray Eritrea ee lagu soo toobaray Uganda ee isku keenay ee jaba-jabada ahaa ayuu dhabarka ka jibi waxa la xoreeyayna waa kowaada priority waa dadkiisa la xoreeyay dadkiisa in la xoreeyay ayay ahayd ninka aan taa dareensanayn isaga khatar ku ah ninka maalinta teendada la fadhiisanayo shandada lacagta dawladda shisheeyay u soo dhiibiso isaga khatar ku ah amniga Soomaaliya isaga khatar ku ah ninka iibsanaya xildhibaanada ee cash money ku iibsanaya qof oo halkan fadhiya uu ogeeyay in lacag lagu iibsado xildhibaanada uu ogeeyay kaasa khatar ku ah priority kowaada in isaga lagala dagaalamo weeyaan Soomaaliya cidna cid uma dictate kareen karto cidna cid uma caga jugleyn karto
أنا نتها أمسن حديلا ربو سومالي نمر دبا النيد إذا كتحي أهلا وسهلا إنه هالك كود الشقينه حديك لمياء وحن يحجوجا ضد أن ربيم ذا سومالي هذا الشيء كسان يدول النمر هذا الشيء كسان يواحد كشيء كان سمع أنا تويتر نن أوه منشر دجال بدونيس أوه قاعد يسكوسه صراحة يصير واو واي هرتا هل وحن بان قبصي رنتي هذا قفك أو لحري أرجع أبوانك قفك دوني إنه تسوقان سمين. أنا دبي أنا. هدي. ما أرد من حق إلهي كل البني اللي نبغى واحد. أروان السلام يا. والله الحمد لله. أروان لي هذا. من كارير من كارير كورة مع ما أنتوا وين نشوفي. والله إلهي. وياي. ما شاء الله. ما شاء الله. والله أنا من كارير كورة. السلام كبرين أدنى. كأنت أنت أبوين كورون وأني ندقي سنة نام ما روت. ورقدوا ميها ومشغول هذا هذا رامي لا إلا هذا هذا احترامي اسم هذا اللي قلت لك لعب حتى نسكك على الميكروفون معانا وقتك هذا احترامي ما أرت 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 إلهي أجواري كان فردوس على الله كويس على الله حريريو قلت لك شعري يا الله كان ودعين إن هديبا يدبته حقيقتها هي هدي كراين حقيقة هي إن دي إلهي بالمالك العهو بكتو هاس هو تاس خلابات إن وحن يرمبغن وحبت هذا الكلام مسيون بلقى قاعد لاي لحواء كتر مخضوع إيه وحولها تقولها معايا نمكو إيه مادة مركز دمبرها اللي قلن بعطانه لاكداش أنا قررتهم وغيبا أنه يتنقالنا قف إلهي يقالنا وهناك يسنان إيا عدالة كتابة لغو ناريا ساقيا لي إيه ما تقومت سوماليات بان عدالة كوها قاية مقرانا إنه الله أعلم ويقف لكم الحجرين غايب كان إلهي با يا قلبك يا قلوبتنا إلهي با دال عدا تاسي تاسي كجيت جاي إذا نقول على شيء تسا وا كواد وعلى شباب لبعضنا وانتس ور محمد هو نك محمد سنتا سلام سلام عليك بعدها نشوف المشا دي شوف وق سلام يا سلام عليك مدة سومالي لو قلنا قانك شغينه عمان تناس كنا ينو ما دام مؤمنين ومسلمين أتبدم سلام عليك ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الرحمن وما سنتهي نقل كلية قرال قصود البلميكروفون كاتهي تأسدين نقل كل مصعدني واسده نقل كلية ميك قرال قصود البلميكروفون يا يا مواكا هدئين عبير سولو عين عبد الرساق سو مقلو عبد الرساق سو درشد ومقل أسا أسعود أسا إسكاني سوا درشد ستوسا طبعا والسلام عليكم أنا بنوني وكو أنا بنوني وكوكو ديبا عبد الرزاق I don't know. لكن 3 days كان كينيا كم مقنا صوماليا محا ماذا هي ميشا لوكال روبة وواريرة composition كي والاقب صن لأهاي مدنمو وحن صعودة والاقب صن لأهاي الكام با لا أي معانا شاقب بضن باتالي كود ماركا وان صو نقضي I am confused يعني in people normally وددكو حيدهان a week is a long time in politics literally 2 days is a long time in Somali politics I officially signed that مار وحام مقلا شكورو لي شالي تمي اهد ها يس تاني confusion اي قد عي والله يا بندمو ان انتلا الظلمو ليرهدو ابحارة داد مارة تيبيتش داد خيادين يسبار بادي قوب وشكتان oo muusa maanta shacabiyad loo sameeyo muusa asagana afkiisa ka qirtay wuxuu yiri ma filanayn in dadka reer Soomaaliland inta waa la isoo wacaya waxa la ilayahay xageebaad wax geysay waa dadka dabruca iyo iska mudaharaad iyo shalay laakiin markay arkaan cadaawada iyo foolxumada iyo ceebaynta iyo fogeynta lagu sameeynaayo muusa shacabiyad buu helaya inuu codka soo baxo ku soo noqdayna u badan tahay marka ma dawladda Soomaaliya wax tar u nimanka hadda dawladda joogahay mise waxbay ka fogaaynaya adigu waxa tiri rooda afjana soo jawaabtay kablaaya soo adigu oo dawladdi kamida ba jawaabay oo wali oo matbacadi qaranka jooga ayaa u jawaabay inuu tagay baan ma ka baqayaa waa u tagay laakiin dhimale matbacadi qaranka ka tirsan ayaa jawaab kugu dhaarshay oo prime ministerki la taliyay oo marka dawladdi dhameyd ba waxay saf u gashay in ay dadka Soomaaliyeed kala fogaaynteeda lama ka xarin qofka mood galday qof masuul ku jira mood ka soo baxay haddii inta aad hadana waa dhaaday daqiiqada kooray
أبوك بس كان ريكاد دبي أبوك بس كان دبي عند سلوشي هذا سايكل كي أقصى الله بس ما يحقو الدينا ما يحقو الدينا حد أبوك أكون ريسو ما يدقيسو حد أبوك بكان ري مكت حد أبوك بكان ري هذا توبك إني أقصى لكن لكن هالكي أجدين ككين تبى وعلي هذا موقتا قفكي جوه ومربو عبلا كل ماي عبتي واقع عبوا ده هذا كجفا أوكي ورمي السلام أوكي سلطان كا يعني رد دقين نقول بس إذا ودن نودي ودن تكديا وسياسي مع سلطانكو هالك وسوي للدور يرجعليا وجدك سوي كلية هاي لكن صدرنا ذا يعني ربع ورد حال صدرنا على كوجت كبع وحال الجبلت فيها إنما كان ساينس كلو صبر كبع ما يكلو كلو هذا يوم الدموع هاي أصلاً برادين إنما والكي بس سوري هذه ما بيسا نيجينا كاوريسانو ما ما حد عايدة ما أبوان أبوان أنا هاي ما إذا ما دعمسون وتدري على كذا كأن واحد مهيس بقى لحن ما بيش عالم كا واحد مرمينا كاوريسان إذا قلت لكن إن كان جيو بوليتيكا مش كور ري بلدويني لكن نعم صلاو الظاهر هاي ظاهر صادر هنا طيبة هدي ذيك هدي ربعون أختي إن تحصل شيء إن هذا ما بحال مشكلة براوي شيء براوي مش بحو أي واحد شو قلت شبهد دك ودني ما بيجي قانون برو ملايين يعني ما حنا نودني الدفاعي حسن شو قندرة سلسلة سب كونتركت كقاعدة هاي ده هيو أنت أو حبر شو ذا كل شقية
ayuu dani wasiir ka ahaa pun Soomaaliyana kuma jirin Xasan Qandara subcontractor buu qaaday wariga dani ma wasiir ma soo maray wariga background kiisa raali gun ikaa ee midki ma soo maray xilli baan baa ugu horeeyay oo ku soo saaray benta meel aad leeyahay benta dani wuu baxay salaam oo ku istaagay hadda saal uu afka uga abuus wallahi ana wadna ku istaagay hadda maani iyo kursi aad weydii aad qaylinaysaa oo ma soo taagantay wixii laga hadlaba ay iyo sagaal goobood gobolada Soomaaliya ah ayaa caaw haddana saacadan maanta wada hadlayna waxa ka socda dagaal ahli ah oo qabiil ah waxa ku dhimanaya wiilal Soomaali dawladda Puntland ciidanka iyo wasaaradaha geeyneysa miyey san degmada qoryooley ciidada iyo garaha ku dagaalaya ciidan ay u awoodo ma geysa gobolka Hiiraan ciidan afar beelood ba ku dagaalamay ciidan ay kala dhiciyo kala dhex gala ma awooda waqooyiga galmud dagaal ba ma awooda ciidan meesha la yiraahdo caaw ka diiran la taxaan maanta oo lagu soo celcelinayo dawladnimadu waa tii hadii sala leeyahay maxaa cashuur loo bixin waayay wardadka Puntland inta tiral la eeg ashuur maxamed siyaad barre macnaha iskuuladii iyo wixii dhaxmar ku soo aruriyay no way maxamed siyaad barre xamar iskuuladii kuma soo arurine tuulooyin kooban geeyaba ololaha horumarinta reer miyiga oo afka Soomaaliga dadku ayuu guuraya macallimiintu la socon jireen marka inaad maxal leeyahayda marka aad hadlayso waxa la rabaa inaad xog hayso laakiin sunniyo hadaad soo xirato aad afkaaga warkii oo ka soo bixi kara oo iska soo baxay dibkeeda ay leedahay farmaajo markii la yiri maxaa la dhahaa waxyaabo badan oo isdhaxyaacay way jireen waana jiraan oo iyadoo macnaha dad in la soo duma la rabo waxa kamida abwaan nagaya kamida ka aamusida marka ka aam qoray maani kar baashay abukaa don interfer please markaaga la baxay warka aniga ma aha qofta waxaan anigu oran baad ugu qabaysaa ma lahayn abow maxaa Ibrahim raali ahow aniga qofkii inuu adiga ahay kuma dhihin la haddaan ku xusay laakiin qofku waa ma xasuustaan irid laakiin nin baa yiri sida okay gaariga waxa weeye khaatuma maxuu u saas u dhigay waayay farmaajo warnimay dadku waa wada jiran yihiin Soomaaliina ma dhaw xaalkeedu hadduu farmaajo maalintaa sida dhihi laha automatically waxa la dhihi laha waa nin daarado hode raabtina waliba waa u yihiin halkaas aan maxal lala fuuli lahaa moogta marka hadduu hadda hadalka oo ninka la yiraahdo fiqi oo ku hadlaayo kiis ah Soomaali isku heesaysa aragnaa oo hadda isxaqdiraysa kowda haddii dagaalka xaga qayb qaadanina kor iyo hoos cambaareeya hadda wax badan dadka ma arkin dadku faraxsan hal iyo labo haddaan ka reebo heesahaas iyo fool-xumadaas hal iyo qof laba qof oo labada dhinaca ka badan ma arkin marka hal tijiyaan leeyahay Soomaaliyeey toosoy kolay luguma soo laabanayo kolay Soomaaliyeey toosoy luguma soo laabanayo waa ogahay bal walaalayaal oo meel dhexe al suu yimaado waa maasantiin salaam aleekum madni maadan kugu mahadcelinaya masha Allah niyo marka la lahow naxariisto maxamed shab ismaan meekal maxamed shab ismaan jawari allah yarahmaan rahimin niyo waxay u balaawatay aan qaba anigu isu heystaan horta in la isu joojiyo hadda waxay ka dambaysaa ciidan joogtada ah ee Faisal iyo muxuu ahaa hadalladan dadku ay ka heshoon jireen kelmad qofku markuu in kelmad laga horbeeyay anigu waa ila saxantahay waxaan ku raacsanahay ninkan ninka la yiraahdo Alxaaji oo nin mar walba ka shaqeeya wax sida wax loo dejin lahaa waxaan ku raacsanahay dhalinyaradu marka aad u fiirsato Xasan Cabdi Cayna isna warkay inuu waayay haddii muddo markaad waa haashaan daaro makrafoonka igu soo deysaa dawaaka sadwa Auschwitz soconaysa warwaad xiliisa Soomaaha hadii ha waa soonigi dardaaranay ba kaliya iga tag hal kelmad oo adigu aad sheegay sidoo tii aan Alxaaji aan weydiinay ma dawladda Soomaalida tii fikirkaasi waa fikir la mid ah kan al shabaab shalay sideed qolo wasiirada soo saareen daaro mid kamid ah aad oo maasanta
كواد وارجحت لا لبعضنا وهذا هيا ورا ضيع شيء ذي وعلى خلدتي هذا أنت هسه وقتي هسه جلسين هذا باش عالمك قيل هذا كده أنا ما وحكت هذا باش عالمك قيل هذا كده أيضا بالقيمة أيضا كترنا يا أيضا إبه هي سمرك أيضا وكنت أردت أيضا نفس الكيدو والدي حسن سيو لقيو مسؤولية إن لقاتة أيضا أنا قمان على قرطة أيضا أيضا كرهو قدرك بوليس وقاضي على كوان على كدالي يرو مال برنان ومقال نحن نشوكتو وقاضي سوء ومرايسو هستي ليون ريتش الذي يجري مقعيدا وحال يجري all night long وسيدة صورتين من المقالة الحديدة كو سمعين أيام ولكن حسن هدي وسيدة وشيغي ومرق بهدو شيغي ورحونا هدي بوليس كيو لركيسي تاي أمام ملتريكي وركيسي تاي ويعني مقبان ماشا أبسلوت لي مقبان ويوح وحجارا شيء أهيل كلمة لهاس كلمة لك عروضي أهيل دبتنا وحي أهيد محوها عادفة كما حبوين لكن ملكا المرا هنقول نقول نقرأت أدوكو تري أدوكو أفكاكو كتري ويري ما ديكا ما أديك بوكان ما أكوهكتا دي وحال جا ولا بقى ما أديك بوكو حدي النقطة حتى وصل ترى حروفتا شكلك اسكن انتو مبين مليا بوكان حلتا سؤالا ايان تاني يركتين سؤال بانفيرو ويديني مدام يسان كورت مع صدا لابا ونينو بدتشي وحاريك قارية marka adigu barata keed yaani aad adigu miisaankiisa aad isticmaalaysaa labadaan inuu wax qoray ama santa labadaan buqraa okay halka aadmay basha aadmay ek horta wuxuu aayad ma soo digayo ilaahay noo soo dejiyo ma ila soo socoto karkaarku waa meesha boqorka iyagu jooga ma garanaysaa adigu kaftan baad u leedahay hadda soo baxdo wouldn't be surprised I would not who set the stage for it هذا يبقى صواب حدو يا استيج كوزي سمي داس تسيج ما يحال لغا ناجي مختار ناجي مختار أتي أتكاتي ولا عبد الرساق ولا يوكاري ما حاتري عبد الرساق ما حتى وحال لابلن قاضي كنسر باتهين هس اللي او مختار على اسكا فنك بحنا يميال اللي ناجي أبوان أنت سوكري ناجي أبوان الليفانة ومختار أنا قاري عادي دول ديب لواف وعليلة كنسر كمدي كلمة ذي كمتشا أنا دول ديب دول دا وحسي دا خواركا كلمة ذا سوا وحافل معا كنسلاي كنت ربتي عبد الرساق وذلك الشيء أمويوك عبد الرساق ما وحاس كنسلاي ما سوا مية كلمة ذا استعمالا أنا كلمة ذي كنسر مكتيران أنا قلت لان دول دي جيدان تاوان حالا كنسر وعين ريدان لا يحي معا لغا ريسي بطلان لو محيسين بطلان دوني مينو بطلان كنسر كواس على شمال كايلو كواس على شمال كايلو لغا ريسي ناجوة كبدا وريا بسليرا وريا ناقا لعكتا يستا لغو بحيي أنا قلت حتى gabar yar oo dhalaad tiraayeen haddii aan qoray marka ba bal ma ya ka dareen aad bahalka microphone ka qaadeen meel ninki ma helmaan ku ahaa warwaruna ugu ka tiraalaa ma heesta hanaha ma soo celin iska xidhay ila halka ay soo dhaafin miseka gurigiisa iyo arruutiisa iyo dulkiisa iyo biisi iyo baadkiisa iyo xoolihiisa dhaxkeen ba su'aal wanaagsan raduwa hamarba sawirka suuqsoo oo aan dhabta labadeena marka waxa jacayl ninka xamar jooga waa jacayl ee ogolaaday in amhaar duliimaado oo uu joogo oo hadii bidinkii la soo doono uu landeeray ashuurna dadka kaga qaado waa ku midka labaad ee ah xamar cidna uma baahna xamar cidna uma baahna taasna waa benad because hargeysa waxa leedahay anuu xamar uma baahin ilaa 2016 sano lahayn hargeysa xamar uma baahin laakiin muqdisho ayaa leh hargeysa waanu baahna hargeysa muqdisho yada leh midnimaan doon muqdisho yada leh umada Soomaaliyeed baan jamhuuriyad umada Soomaaliyeed marka waxa u taagan tahay leedahay shanti Soomaaliyeed baan taas koow waa ku midka labaad ee been ku tahay waxa muqdisho waxay u taagan tahay oo ay ku qaadataa oo malaayiin iyo balaayiin dollar ku qaadataa magaca umada Soomaaliyeed waxa muqdisho maalin badab lagu dhisi lagu burburiya oo wax lagu soo qaato deeq lagu soo qaato magaca umada Soomaaliyeed hargeysa magac umada Soomaaliyeed wax Allaah la waxay ku soo qaad magac umada Soomaaliyeed meel ay calan ay la tagaan ma jir marka inta umada Soomaaliyeed wixii cunteen
ام حاركي سو دويس اي هدان رتين انا لبا كلمه اوكي لبا كلمه كليان لا يرجع دمر كفته شرفت لي ماشي كجرا لبا كلمه كليان كلا ني ورت رضوانو ني ورت رضوانو لبا كلمه او كليه دوينا تا كايدا تو هرتا ورنتا احمرك ولا لا جوغا لكن وحا اينو كو كلا دول نحي دولتا او غلبت حداي دولتا او غساي adigu fanaa ayaa kuu sheegay in isku hayb yihiin deeriya deeriya cusbad iyo sokorta ka daaday cusba iyo liin iyo sokor ayay heestan london bay ka timid west london bay north west london bay ka timid waxa weeyaan waa ogahay inta ay soo travel garaysay whatsappki lagu diray baan qayb ka baan dhex joogay laxanka degdeg lagu saaray mataqaana kooxda nabad maxaa la yiraahdaa kooxda booliiska koox ka tirsan oo mataqaana maxaa la yiraahdaa asluubta koox ka tirsan baa soo qaaday bahashan heavy inventory baa galay dowladdii oo dhan baa isugu tagtay cid kale waa lagu aamini waayo weliba abwaankooda abwaan maaragtay familka qaraabada hoose baa soo qaaday waagii waxaan maqli jiray maansadii deelleyda la oran jiray dowladdii maxaa siyaad barre iyo koox ka soo horjeeday ay suuri jireen baan waxaan arki moogtahay koox dowladda qaraabo dhow baa ku jirtay kooxda maansada deelleyda baa qayb ka ahayd moogtahay marka aniga waxaa ii muuqatay oo weliba abwaanka magaciisa abwaanka aad sheegi landano deeriya sheegde deeriya skayka dhagatirine sheeg ninka aad sheegeyso sheekadii xasan caydaaso ii keena wataasi kaa yeeli ma yeeli ma kaa yeeli ma deeriya daan ismaqalno deeriya ismaqalno gabar gabadaa abwaanada su-aashayd aan ku weydiiya maxaan ku dhegaysta waxbaan ku weydiin rabaa su-aalse laguma weydiin kara deeri ayayaba you cannot make accusation without backing it up waxaad noo sheegtaa ifan ogaadeen buu la joogaa oo gabarhka qabaa caladhuuxna habar yoonis buu gabarhka qabaa la jooga cid isdilaysana ma lahayn cid iscaayaysana ma jira dadkaas iyagaa naga ilbaxsa ficlan marka la dhaho xagga dood iyo asluubta taa waa mid wey haddii muxuu ahaa xamar hadda hees laga soo diran heeska maarag cali baan u malayna inuu hadda iisoo diray oo hadda heeskan la leeyahay cadaala soo sameeyey iyo anuma arag laakiin anu waa sameeyey isla daraadba waan jawaabay heeskaygii waan geliyey anu muusig ma aana saarin laakiin markaan jawaabayo ani cadaalana ima dirin hebelle ima dirin sababto dee rooda afjarno iyaduna xamar eeraa ku jecel bay tiri waa wada taqaanaan abaanada iyaduna way soo jawaabtay waxaan u malaynayaa annaga ogaadeenka ilaa todobo isla xarafkaasan ka suuto asluubka suugaantana waxa weeyaan xarafka laga gabyo ama laga heeso yaa lagu jawaabay marka wax haddii ba laga soo jawaabo haddii ta laga soo hadlo haddii ja laga soo hadlo jawaab ma aha taa iyadana ha la og marka ilaa xarafka xa laga looga jawaabo kaanbu jawaabta kaanbu jawaabta noqonaya marka anigu waxaan leeyahay calaa kulli wixii daraad dhacay foolxumay ahayd foolxumo weyn bay ahayd ceeb nagu taalayna ahayd waxayna ceeb ku tahay runtii dadkii soo halgamay muxuu ahaa soomaaliyeed usoo dagaalama xorriyadda cabdulaahi suldaan tiba cadaad wada garanaysaan kansarka cunuhu u dhintay waa tii isagoo khayriyada ka gabyay iyo ingiriisku mikrofonka ka qaatay uu yiri waxaa ilaahay ballantii ah mikrofon la-aanna qayladeyda ku gaarsiiyey xafiiskii wuuna ku gaarsiiyey marka waa ninkii lahaa milix inaan ka bado inaad ila mitiin iyo in kale anigu mooyaane milix haddaan ka bado qabyaaladaana qoosatayta in adeero qabyaaladii diiday maxay tahay orniya uu gabadhaabaa soo dhaweynaya rukiya iyo raaqiya waa isku qaltaa soo dhaweynaade anig maali soo kale hayay ka soo oranda mid waaya cabdiraxmaan u kaadi kaodh ka horeysaa ima maqasha u malaynaya gabadhaa loo yeero rukiya adaa lagu siiyey rukiya botan cadees bisi ahayd waa mashhuura u malaynaa marka okay laakiin minimo waxaa kugu diidanahay socialkan halaysan oo social mediaha keenay oo waddankeena dhaqanka adduunkana maanta problem weyn oo taagan ah oo weyn oo adduunka iyo not only soomaalida adduunka dhan oo dhib ku hayaa dowladiyuu ku hayaa waddamada islaamka ku hayaa gaaladii xataa dhib uu ku hayaa culayskaas maanta marka jiro oo adduunka dhan ka jiro dowladdan waaba dowladda keliya ee dad usoo xirtay qabaa'ilkay faafinayaan iyo qabyaaladay ka shaqaynayaan ay u xirxirayiin maanta marka ma wax ayay lagu eedeeyaa mase wax dhaqankeeni halaabay inaan society ahaan iyo how can we improve
aan anaga si guud ahaan oga hadalmiya mase waa wax oo dawladdu ayadu ay keentay oo ayadu ay inflation ka sameeyayso ayadu lacag ku bixinayso oo ayadu dadku qabiil qabiil inuu noqdo rabto daas hadda dawladdu taas ay doodiina tahay dawladda ayada nooc sameeyayso waa dood furan waa ka gali karna laakiin de social kan halaysan oo maanta aad u foolxun dawladdana lagu amaanayo in saacadana wada hadlayna dad xabsi u jiifan inay qabiilka iyo inay huriyaan colaad inay ka shaqeynayaan u xirtay in lagu amaano oo la dhaho la sii laba jibaaro oo meelay khaldaad ka jira u tilmaamay mudan tahay meel ayagii slogankoodii loo isticmaalo xoogaa burush xaar leh la daba orday lama muuqato laakiin naajiyo naaj su'aal ma weydiiyo aniga su'aal rabaa xoogaa inay carwooda nafsigeeda moodaysaayo xeerka suuganta aan ka mid ahayno una qarantay wixii meesha ka yaray maalaycaaley abwaro daahiro anaan kuusoo qabsaday beejada amxaar waa intaa okay intuusan cali samatar ku weydiinin confused baan ahaa iga raali ahaada ridwaan baa gacanta u taagan waxaan lahaa taloo heestuu ku tufayaa uu leeyahay waa hadal laxan la saaray ilan hadda anaga wixii clear ay noqdeen hoos baa iskaga degaya heestii hargeysa laga soo heesaa leedahay waa hadal laxan la saaray laakiin tii muqdisho dareemada cidna uma baahna muqdisho taasi yacni khibrad bay lahayd oo way cuslayd oo way fiicnayd oo balaa ka dhacda miya waaya waxaan u baahanay horta adigu dee waan ogahayo haray inta aad af soomaaliga baratay waan kula joogayo maasha allah suuganta xoogaa waxaan isleeyahay waad gaari doontaa laakiin aad qof xikmad badan tahay waxaan ka hadlayahay waa suugaan ee heesta tanaa fiicneed ee tanaa fiicneed ma aha laakiin okay aniga I don't care about the suugaan aniga what I care about is the message was it bad or was it appropriate in la heeso on that day in front of madaxda Soomaaliyeed ayagoo calankii Soomaalinimo wata kuwan hargeysa jooga ayagu banaan bayba istaageen Soomaali ma rabna axmaara walaalaheen ah wayba dhaheen ayagu ma qarsanayaan mo laakiin adiga waxaad huwan tahay calankii Soomaaliyeed Soomaali oo idilbad mas-uul ka tahay midna inaad fogeysatid midna inaad soo dhaweysatid aysan ahayn marnaba aysan dadka qabanaynin okay magacii Soomaaliyeed baa huwan tahay adigoo madaxii Soomaaliyeed ah in 26-ka hortaada lagu heeso banaadir cidna odan baa ka baran lahayd cash in budgetka dowladda wasaaradda shaqaalaha dowladda 99.99% from September ilaa today dowladda Soomaaliya ayada bixisa canshuur dadka ka Soomaaliya ka qaateen ku bixisa canshuurtan cirka lagama qaadinay magaalada Muqdisho laga qaaday magaalada Muqdisho aa laga qaaday adigu kula xumaanin marka adigu iyo kula xumaanin dad walaalaha ah adigu hadaan in yuu intaad tiri canshuurtaada intaad dani u dhiibatay dani axmaar kula hoos galay xig ma ahan it's your choice laakiin federal systemka mid kale tan waxa la yiri Muqdisho ayaa faa'iido ku qabo ayaa waxa federal systemka qabiil lagu qaybsadaa wasiirkii la keenay counter reeriis wada wasaarad kasteeto qabiil lagu qaybsadaa wax ma jirto ree Muqdisho position oo xirar ma jirto position la leeyahay meeshaas ay ugu xirayeen oo Soomaali waa ka dadbateen ma jirto xilalka I think 400 xilmiye ama waxa oo daraja ah ama ilaa 400 ku dhawaad camal waaye intana qabiil 4.5 lagu qaybsadaa dhaxda la dhigtaa dhaxdaas Soomaali wax ku qaybsataa wixii Soomaalinimo nooga soo caado aan wax ku helnaa mid amniga gobolka Banaadir wuxuu hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu hoostaga xafiiska ra'iisul wasaaraha qaranka wuxuu hoostaga taliyaha booliska federaalka Soomaaliya reer waaye lama dhihi karay amni intii dad lagu wareejiyay loo xil saaray oo si gooni ahaa maaha taliye waxa ka ahaa nin hadda waxa ka ahaa ninkan odaga ah oo fiican ugu lahaa shaqada fiican qabtay mar waxa ka ahaa xijaar oo lahaa dadka meedkooda hasheegina aan waajoo ku soo noqonaysaa soo dejin waa ogaa haye waa soo dejina marka waxa leeyahay waxan waa wax naga dhaxeeye wixii na keena waxeena aan keenno aan qaran ku noqono laakiin waxaan intaan keenno adinkoo waxba keenna aflagaadaha noogu darina inuu ka tanaasulo and that's the reason oo maanta Soomaaliland ku dhex joogo oo muwaadin Soomaaliland ku yahay qofka marka ka tanaasuli doono midnimada abwaanka hadalkiisa ka fahmin ma aan qof kasta oo wixii ka soo jeedo qofka aanan la hubin muwaadinnimadiisa oo birina ka tanaasuli doono inaan xil loo dhiibin qabaa abwaanka annaguna waa qabnaa
أنا بيلة كمان مقال سوى صحافة كله رجال قليل بامبحي سيادتك قاركود أي سمينيا سوى أحمر يدولة فدرالك يصومالي سوى عاينا ما أرك سيادتك قاركود سمينيا بيلة وانين كعلوس انتا ما أهنين ما أنت الله بري ينو بورا متاقا ما وانين كعلوس كميسان علوس أو انترناشنال ليفل أوي سوى وأكسبشنال وكدويني لكن واجرا تد بضان أحمر انت كشاقستان مركي هرقيستها سوى عاية تدك الصومالي عدو كشاقة أفلقادية إذا هو طوبت كان واجرا أما هلقو قصبة أما خائنين هالنقدين واجرا وحن أنا جوز سعد وح أبوان كانوا جت شوابي قف كست أوكي ما دهر جيسة أما بورا ما أما برعو حلو ما دي كيبا حساس يا كبوذي ساق كيبا حساس وا وا ما فهم من عليهم عار كيبا وما هي ديت هاي حتر هذه وقاس يستي ما لبرج عقل قصته تيمية كيف جاهرة بمن تكية هي وانا منده ما فيني نوفير قف مرتوبر يا هي كل جيسة هلا وقت هذا طلع إنه لشك صارفة ولا يوتيوب مجانين والله هذا مجاني بالله يطلع يوتيوب هذا كذا مستعمل إن هذا كابتن أيوب يوتيوبر أنا من ذي يوتيوبر أنا أقول لصعو عالم يلد وري هذا طبعا ليش أسوي كيس أوتوماتي ما لا إنا هذا نقدر يحطه عدل شادل يروح قال البكت ما كان وش كم وقت هنا ذروة أنا ما ماش محق قال الصنبان ودندري حلا تمادين لو ما بحنا حسب بس ترى واكنوا عبد الرحمن با معه عدالة وحمل قليده إنه هذا أنا شو هذا هي وينش اسمه دام ما يمطلش يطلعون ما هذا الكراب وتركوا دعوة بناية على بنوتش وبس بناية آه قبر ليلة ليرة سوق هذا كم إذا سوق هذا واحد تري على رئيس قناة أنا على رئيس هذا الكراب وتا أن سوق أن صارت مكتئ يا أنا جا نكت صديرة شغل لكن مدبان كل شيء هذا أركتان حس ملا أردي سلولي قربي كتيم قربي كمان هسه ما دح قرينه كما غيب قاضناينه وحن كليه كحن رنتي مركي دولتي هدا دولتا كوريسي حسن شيخ مح ان مركي نو فيرينا ددك مواطنين تها سوماليات ومن مدونك اها او كا ايماناي وقوي عبد الله فرماجد مخصلاح بلوسمين جري ولا وينين جري ويليرو هرغيسا كيميدو عالم بلوغا حتمان مختود لكينا مدحوينو سو دوين جري مدح اصلاح هدا حسن عينان شرقي لها يبان العداله لحفتها نذ اها من نمد رادني